kusoo dhawaada carwa bilicdan carwa bilicdan waxa arkay lisaan dharka caruurta noocyadooda kala duwan sida dharka wiilasha dharka gabdhaha dharka gabdhaha waxa helisaan toobabkii saakooyinkii fanaanadii iyo surwaaladii soo kale to waxa helisaan kabihi gabdhaha oo qiimo dhimis lagu sameeyay soo kale to carwa bilicdan waxa baad kelisaan waxa kamida dharkii wiilasha surwaaladii shaatiyashi iyo kabihi iyo hafjeedii iyo fanaanadii oo lagu sameeyay qiimo dhimis soo kale to carwa bilicdan waxa baad kelisaan waxa kamida dharkii umusha hadii aha lahayn giftiska umusha soo kale to carwa bilicdan waxa baad kelisaan waxa kamida garamadii xafaayad xirka iyo fanaanadii soo kale to carwa bilicdan waxa baad kelisaan waxa kamida agabka caruurta hadii aha lahayn kuwa wax lagu baro kuwa wax lagu wadaaliyo sida daraadeed waxaan rabnaa inaan ugu bishaareyno dhammaan macaamiisheena in carwa bilicdan idin sameysay qiimo dhimis laga bilaabo 10ka February ilaa 1 Maarso oo qiimo dhimistaas oo ah 4,500 hadii aha lahayn dharkii gabdhaha iyo dharkii wiilasha iyo dharkii kabaha sida daraadeed waxaan rajeynaynaa macaamiisheena cusub iyo macaamiisheena hore inay ka faa'iideysan doonaan qiimo dhimistaasi carwa bilicdan waxay ku taalaa isgoyska shaqaalaha ka soo horjeedka carwa cadaani ama astan TV macaamiil halkaani waa carwa bilicdan waxaan idahaynaa wax walba ay ku farxi karaan dhallaankiina iyo caruurtiina soo dhawaada. I just want to